ومدحوينه كماندر ان شيف تليا جود كوكي هاي يا كمسو وين جيري ذا ايار لغوتوما وعقوبة وين وحميد كاللغو عاوية عدد كياسيني قران بالله اخر يا ميت انو فرياشي دقال كتشيب كو هايستو كو باني اساقا دقاها فريستي او تلاقي تسالب الدين كاو دياش بيلوين تهبر جعلو وحو لم يديهاي قوان اما حكم محكمة ديرتي قرق إساقا عيدا كقرنكا دبرك إيا أرحد كتوكتي إساقا دولكي قرنكا نيلها كالدانتا الدنيا دا ميل لبال لغما أرق إيدا يسانة إساقو إسبارا بوادنين إيا قرنكو دا نفتي أخري ريسبكت إيا احترام bay dawladooda ka mudan yihiin ma aha in laga dul geeraro ma aha in laga dul mashxarado ma aha in music iyo jazz laga dul ciyo waxaan leeyahay dhaawaca iyo maxabiistayada aad haysaan sida aad ka yeeshaan iyo ino xeer shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogan waan salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan marka hore مر لباد تأسيس تيران يلا ودري يا إذا ما تقارن كا يقويسس كودي يه هلا دودي إنتي إن قد ما تي إلى هاي نحريس دي شنده هكورا بيو إنتي داو عن تي إلى هاي هاو بوجر دايو إنتي لا ينجح هيستي إلى هاي يقعد نبض قبها إنه بسوع ليو هدان إيرو تاريخ هذا الكهر مريو hoganka xumi halis badan buu leeyahay 15kii bishii may 1984kii hogaan xumo iyo tawfiiq la'aan ayaa sababtay in ummada reer falastiin dalkooda laga saaro dhulkoodana laga qaado waxay maalinta u bixiyeen al-nakba the catastrophe ama maalintii masiibada inaga 25kii August 2023 oo maalin jimca ahayd waa maalintii xukuumadda kulmiye qaranka qaawisay ee dhulka jiiday waa maalin iyadoo aan cidna inaga adkaan oo aynu haysano ciidankii Soomaali ugu awooda badnaa maamul xumo idlayna dhigtay nimba waxa laga hayaa waa kuwa dadkii kala safee la isku seegay sakaraadka waa waxa ka dhigay qarankii soonaay xukuumadu iyada siyaasada ciidanka jaangoysa iyada difaaca qaranka dejisa iyada maamulka fulinta gacanta ku haysa ceebta iyo dhagxumada meesha ka dhacday xukuumadda oo madaxweynuhu commander in chief taliya guud kow ka yahay ayaa ka masuula markii horena garashada iyo siyaasad xumada xukuumadan ayaa huwanta oo hubkeedii iyo calamadeedii sidata inigu soo deysay waad xasuusataan taliyayaashii oo garaadada la hadlaya oo kule garaadada yadiiba tihiin laakiin gobolka hub iyo ciidan la soo geli kari maysaan kilibkaas baraha bulshada iyo YouTube-yada iyaad ka arki kartaan dad badanina indhahooda ayay ku dheehdeen sida aynu la socono go'aankii taliska ciidanka xukuumadda ku gacan saydhay oo amar dusha kaga keentay kadibna huwantii oo hubkeedii iyo oodiheedii wadata ayaa la soo daayay ta kale ee muhiima inaan xuso
intaan dhig talaal dhicin intaan telefare ka haadin madaxweynaha asxaabta mucaaradka beesha caalamka iyo cid walba diiday in ciidamada la kala durkiyo oo kacdoonka laascaanood miiska wada hadalka lagu xallilo annagu markaanu talada bixinaynay waxaanu u arkaynay danta qaranka iyo isku haynta bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhuse inta uu naga diiday buu arrinkii waliba sii fogeeyay isagaa inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay isagaa dhagaha furaystay oo tala iyo tusaaleba diiday isagaa ciidanka qarabka isagaa ciidanka qaranka dhabarka iyo arraxda ka toogtay isagaa dhulkii qarankani lahaa kala dhantaalay madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa waajib ku ah inuu mas'uuliyadda arrinta qaato dadkiisana la hadlo laba toddobaad iyaynu mashaqada ka joognaa iska daa madaxweynuhu inuu dadkiisa la hadle iska daa inuu mas'uuliyiinta uu xilka u dhiibtay xilka ka qaado nuux taani iyaa og ciidanka kaga dulqad hor jooga oo ciidanka kaga dulqadbadaynaya siday taasi moraalka ciidanka u gelaysaa madaxweynuhu shan daqiiqo uu degdeg suuqa ku lugeeyo fallaari kaga go'i mayso garowshiyihii laga rabayna noqon mayso waxaa habdhaqankaasi muujinayaa waxaa facaayilkaasi muujinayaa dowlad aan accountable ahayn shacabkeedana aan waxba iskaga tirinayn mar hadday sidaa tahay waxaanu golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqaynaa in guddi arrintaa baadha degdeg loo magacaabo waxa aan soo gaarayo warar oranaya madaxweynuhu isagaa doonaya inuu guddi magacaabo heer qarana madaxweynuhu wixii dhacay isagaa eedaysane ku ah isagay fartu ku godan tahay adduunka iyo adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha waxa aanu ka dadafaynaynaa arrintaa wasiirada iyo fulinta xukuumadda iyo cid allaale ciddii xil u haysa madaxweynaha waxaanu kaloo leenahay madaxweynuhu magacaabistaas iyo dad uu isagu doonayo inuu arrintaa isaga iyo xukuumaddiisa baadhaysa magacaabo wax la aqbali kara maaha wax shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kalsooni siinayana maaha waxaa muhiima guddida in lagu daro baarista saraakiisheennii hore ee iminka shaqada ka fadhiistay oo khibrad badan oo ciidan leh waxaa muhiima in guddida baarista lagu daro dad akademika ama aqoonyahana waxaa muhiima in guddida baarista ay ku jiraan xildhibaano isu dheeli tiran waxaan sheegayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan ciidamada qaranka way barbar taagan yihiin xukuumadda iyada oo hawl badani u taalo oo waxa dhacay aynu wada ognahay macno weyn samayn mayso inay xukuumaddu banaanbaxiyo shacab oo heese iyo music lagu jaasayo ay isku mashquuliso weliba xilli qoysas badan iyo qarankuba tacsiyadaysan yahay oo geeriyi jirto arrinkaasi diinta iyo dadnimadaba waa ku xun yahay waana ka baxsan yahay muwaadiniin ayaa qarankooda naftii u huray respect iyo ixtiraam
بي دولدود كم مديهين ما ها إن لغا دول غيرارو ما ها إن لغا دول مشحردو ما ها إن ميوسيك إيه جاس لغا دول عيارو وحانو لين هاي غيري دا عيار لغو تما وعقوبة وين غيري دا عيار لغو تما وعقوبة وين وحميد كاللغو عاوية عدد كياسيني قرآن بالله آخر يا ميتك تعسيد الله احتراما انت بنام بحي الله سمعيو ميوزيك ايه چاس ان اي حكومة دو اسكو مشغولي سو بيد ماشا قبطا ما سيدو كالي نفكومة جرتو دومر ايه ما تو انت ميكريفون لو ديبو يدو اي ارنتا سيدا عدي شاشده هلا سو تاغو او الى گروان نگاري ناكو هنچبا تاسنا نفكومة جرتو إلى هاي هون حريستا عبد الله ورسمه حسن عبد الله هنك يا مر ومحمد يولي وقبي ييري إلى هاي اللي بدو ذبحه هون حريستا ميرا قبي جينا آدنو ما المدعيان ميرا قبي جينا آدنو ما المدعيان وحان لا هاي بنام بحيو يدمر شاشة ده كان شبه وحيد عي مير مايان diversionary tactic اما تب ايه حيالد ددوينها حقيقة ده اللي قد شيدينا نغن ما ايان حكومة ده الرمهانو كلمر كي تيران قرشو مير ايه اللوغة باهن يهي ايه اينا شعبي جيدة احترامتو هذا اللي يمرتي وحان لايه هاي قلا وكيلة ده جمهوريه ده سومالي لان واجب كي نقوتا واجب كي ندستوري جاء وحيشان إيا اللباطن كي أوغس لباكون إيا صدح إيا اللباطن دعي باريتان دق دقا وإينا دقليسان باشر دول بحانتنا كلمة كليان كورانية وحان لها أنا قبا داوا إيا محابيس وانو حينا أنا قبا محابيس إيا داوا وانو حينا bilgaha iyo gobnimadana kama tagno waxaan leeyahay dhaawaca iyo maxabiistayada aad haysaan sida aad ka yeeshaan iyo ino xeera yagana intaasan leeyahay waxaan inta ku daraya hadal kooban oo aan ka oranayo go'aamadii ka soo baxay odayaasha beesha bariga burco ee baxtiyay khilaafkii مدد دلكن رقاديي مركو هوري اوضايا شاس مهدنق ايهان باليانو ديرايا قدون كودي وحو نغضي ميد سومالي لاند اوردامي سيوين اسودو ويسي حالات ادق اولاباس نسو عطي ايه قران كاكسارين الهي هكا جسايا مريو وحان سي كحوما هاي لابا اوضاي oo qaranka aad qaali ugu ah iyo go'aanka la isla qaatay diidan mujahid abdullahi xuseen iimaan abdullahi darawal iyo professor ahmed ismaaciil samatar labaduba waa laba mujahid midina qorigu qaatay siduu dalkan u horeeyo midina afkiisa iyo qalinkiisa iyo dalkan ugu halgamaa waxa la yiri the pen is mightier than the sword qalinku wuxuu ka awood weyn yahay seefta salaan arabina wuxuu yiri afku wuxuu la xoog yahay magliga hawada ka jira marka labada oday labada mujaahid waxaan leeyahay iyo inanta iyo inantaba inanta gudoomiyaha ixtiraam iyo xishmad bay naga mudan yihiin saddexdaba in kooban baan si ku oranaya midna waan saxaya mid waan saxayaayo qodobada ka soo baxay odayaasha beesha bariga burco ma haso jeedin a legally binding judgment ama hukun cid kasta oo uu khuseeyo waajib ku ah go'aanka odayaasha beelweynta habar jeclo wuxuu la mid yahay go'aan ama xukun maxkamadii riday oo darafyadii khilaafku ka dhaxeeyay
كواجبن سدح مسلو إيانا رنت هاد دليل وقدي غيا إنو حكم يهي لمدا حكم محكمة الصباحي مدي واقر الصومالي ده مدي نو واقر تمدني جاء إيه محكمة ده هتشمورية الصومالي لان لقوح أيوه مدينة واقرت الشريعة على الإسلام صدح دبوا حي أقون سيخين هذه الدرفية إصحية قد كلسوني سيان كلسوني داسي إنا يبلان تهي كلسوني داسي إنا يأحد تهي كلسوني داسي إنا يوعد تهي وأحد إدو والبا وكلسوني دا بحسي حكم كقد دا إنا يدودوب وقادن دونتو سلادين تا إيو قد دو وحي شاقين إن أرور ردو كرسوني دي سيين قدوميها أرور كرتشو عبد الله أحمد محمد عبد الله داب إيا إساقو نمارك فري وعد ديي إن أرور ردو كرسوني دا بحيين ولبا وحو يري أنا أو إري أرور ردا قدوميياش يوفر ديا ولا ليال هذا ترتن حسبيات كل نقطتين دون السين والله يدين هيا أواد هشين كوب إيه طبعا بلادهم بيدب ودعطي أنا جو مدحتوية ده نو ترتم إنه لبس النضاد بيدب ناقد دعطي أنا جو لبدي سندود إيمان سنة إيه ولا ليال كوب إيه طبعا كاب بلاد إيمان سدة أبو غينة قدائية هدانا يا رينتو أهين ترتن حسب النمو واحد دونيسان وأدونيسان إن ترتن مدحويني ده كده كجسوب بودان دي أمريكا ولا اللي الحقوق ده يدي بعض الصعطان مدحويني فاست راكا بانو ربنا ده لكن أورورو إيه حسبيو إيه شيء كده إنه قده إيه ولا الحقوق داس دستوري جاء أما دحتو يدا إيه ترتن كا وح بدن بانو صامر راي صند إيه برد إيه أود دولدات أما الدولد نمو نلقو تشير أي حرق حبض إيه حنشير بوانو صامر راي واتانو لحين صند كهر أنا جو مدحوينا تمرية الصومال اللان شيجينا مدو حرو حبنا مدو كتشرو مدو حنين قويو حادا كبضن ميل انتو لغاي حانون كاسي ما ما هاها إيه هالكودقية دا إيه سوغان تاس إيه وحي دعاي موچي نيسا ورو ردو مركي وحاسي سعودين سيدان لو چيرچير ايي قار كين با حكومة دا نوصو راعي نبا يري ما قيروني واتي دبكي قاركين شدييني ولا ليال وحان ليا هاي إمنكا إمنكا وحي يوداني دا إنا دافي وسامحناكم وحان لالي وحانو إذين قبنا متشيران مركا آن قضب كي كسو نقضو وحان لبدا مداني إيا مرودة بال ليا هاي إذين كو إيغا إيا أحدiga إيا كالسوني دا آد بحسين idinkoo eegaya karaamadiina iyo gudoonka galbaday ee aan dib loo soo celin kareynin ama dib aanu soo noqon kareynin idinkoo eegaya ummada baaxadaas leeg ee gudoonkii qaadatay iyo dareenka bulshada idinkoo eegaya waaqaca dalka maanta iyo danta qaranka waxaan leeyahay walaalayaal go'aanka la isla qaatay idinkuna qaata oo aqbala intaasan arinkaana kaga baxaya waxaan ku gunaanadaya siyaasadu saaxiib joogta ama leh ee wadan joogta waxa anaga xisbi ahaan noo muuqata in ururada siyaabo badan dan iyo maslaxadi isugu kaayay keen karto gacmo furan baan idin ku soo dhaweynayna urur kasta oo dan iyo wada shaqeyn ay naga dhaxayn karto waynu soo dhaweynaynaa
حزبك وداني وحو ليه هي قدي وعبد الغادر تشيرده وداي اوي هي ونو قابلسن ودا هادلدا اورورادا waxaan leeyahay mar labaad gacmo furan baan ku soo dhaweeyayna cid allaale cidii la shaqeyn karta xisbiga wadani ee dantooda iyo danta qaranka ka dhex aragta assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xildhibaanada soo sharaxeen ayaa maanta la qarannimada Soomaaliland inay weeqanto dhaawacanto waan ku faraxsanahay sida dableyda hubaysan ee gacal libaax ku jirta ee la maanta ku jirtaay ay waxa weeyaan u waxyeeleeyeen ay u laayeen ay meedad koogina madax ugaga istaageen ninka maanta halka hoggaaminayaana waa ninka in culu joog la jira ee staffki khaaska Cabdiraxmaan Cirra aha la ismalahay xisbi qaran oo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland u dhaartay ayaa gacan siin doona oo xuduudka jamhuuriyadda Soomaaliland su'aal ka keenin doona وانا سيب درا اد وين waxaynu filaynaa ma بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته kulantaha bondaawdi lagu soo dhawaada wareysi kooban oo halka qaadayna afayanka xisbiga talada dalka hayaa kulmiye fayagu wuxuu ka hadli doonaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin warsaxaafadeedo maalmihii ugu dambeeyay soo saareen xisbiga mucaaradka wadani mudan afayanku soo dhawaa telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland een masuuliyiinta xisbiga wadani oo ugu horeey gudoomiyay xisbiga wadani een maalmihii ugu dambeeyay oo ay waliba maanta ugu dambeeyay waxay soo saarayeen war saxaafadeed ay ugu sheegayaan in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhibaato soo gaadhay dhibaatadana ay mas'uul ka yihiin xisbiga kulmiye iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland een afayaga xisbiga kulmiye tahay bal arintaasi sayid la muuqataa aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaanba waxa weey bahweynta waxa weey warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland een ilaahay ba subhanahu wa ta'ala marka hore aynu u mahadinayna inagu sugay iimaan iyo qarannimo iyo dalkeenii oo gees ila gees nabada shacabigeenii oo midaysan taas iyana horta marka u horeysa ilaahay ugu mahadnaqayna een qoraalada istaba jooga ah ee ka soo baxayay wadani haday tahay gudoomiyahooga oo ku xiran dalka ee UK oo halkaasi loo haysto ee baasaboor uu si been abuur ku sameystay ee dhawaana la filayo in la maxkamadeeyo ee statement uu soo saaray ama laga yaabay in dad halkan jooga ay magaciisa ku saxeexeen oo aanu isagu warba ka qabin oo maanta ee dhibaatada isaga haysata ay gaarka u ah ay deculays ku hayso ee iyo tiimada u dambeysay ee galaal oo afayanka xisbiga ee wadani uu sheegay ee runtii waxaynu ognahay in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ka duulaya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u xilsaaran yihiin difaaca dalka iyo sugnaanshaha nabadgelyada qaranka guud ahaan waana waajibaad dastuuriya iyagoo gudanaya ayaa waxaynu ognahay muddooyinkii u dambeeyay in dadkii u dhashay magaalada Laascaanood ee wajiga u ahaa ay ku dayleen jirtay magaalada dhexdeeda waxa weeyaan dad argagixisa ah oo gacanna ka helaya dad gudaha ku sugnaa oo doonaya nabadda inay kharbudaan taana ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u xilsaarna amniga magaalada Laascaanood ka hortagii ay ka hortageena cadawgu ujeedooyinkii u lahaa dadkii markii horeba a lahaa Soomaaliland ujeedooyinka gaarka ka lahaa ee ugu turjumeen in dadka halka dhibaatada cidda wax ku yeelanaysa ay dawladda Soomaaliland tahay taana ay beenowday beesha caalamkuna aragtay maantana la og yahay cidda ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee Cabdi Madobe hormoodka u yahay oo aan nin wax weeyaan xarakiya oo shabaab oo sarkaal shabaab ka tirsana oo maanta hormood u yahayna beesha caalamkuna way ka warqabtaa inaguna waan ka warqabnaa nasiib darrasa waxay tahay cadawga noocaas ah shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland dad kamid isku soo baxaystay la ismalahay xisbi qaran oo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland u dhaartay ayaa gacan siin doona oo xuduudka jamhuuriyadda Soomaaliland su'aal ka keeni doona waa nasiib darro aad weyn waxaynu filaynaa ma waysa dhacday xisbiga wadani horeysiga dambeysaba isaga agaasimay isaga abaabulay isaga qorsheeyay isaga gacanta siiyay dhibaatooyinka ciidamada qaranka loo geystay wad ogtihiin Cabdirasaaq Khaliif oo dalkan yiri qarannimadiisa weligay ma baan aaminsanayn
sida dadkan u horkeenayeen ay ugu sharaxeen sida naf iyo maalba u dul dhigeen sida ay waxa weeyaan ugu taageereen inuu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ninka saddexaad ka noqdo balse de wixii u qorsheysnaa iyo calooshiisa ku jiray de Ilaahay uma qarin waakii ka booday ee yiri waligeed qaranimada Soomaaliland ma aaminin umay cuntabin xisbiga wadaniye kiibay difaacayeen oo ay lahaayeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland buu u dhaartay maantana waxay ku dareen in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay booliski ay gacantooda ku laayaan oo waad ogtihiin ciidankii howl maalmoodkooda qaran gudanaya booliska maalintii dhaweeyte sida dablayda hubaysan ee gacal libaax ku jirta ee ilaa maanta ku jirtay ay waxa weeyaan u waxyeeleeyeen ay u laayeen ay meedadkoodina madax uga istaageen ninka maanta halka hoggaaminayaana waa ninka in culu joog la jiraa ee staafkii khaaska Cabdiraxmaan Cirra ahaa ee gaariga Cabdiraxmaan Cirra wata weey ninka maanta halka jooga horeysiga dambeysaba xisbiga wadani isaga abaabulay isaga qorsheeyay maanta isaga hoggaaminaya dhinacna uga ma beersana iyagaana ku faraxsan oo maalin walba soo dhaweynaya in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la waxyeeleeyo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland way qanto waana cadaan waana ta xisbiga ee wadani uu maantana sheegay daraadna gudoomiyahooga dibadda ku xayirani waxa weeyaan qoraalka ku soo saaray uu yiri 8 bilood ka hor ayaanu ku sheegnay xisbi ahaan in xuduudka Soomaaliland la soo koobo waa xisbiga halka ay ka taagan tahay xuduudka Soomaaliland in la soo koobo in ciidamadiisa la laayo in qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland dhaawac soo gaaro waa xisbiga ku foogan way marka inay maanta iyagi inta niqaam soo xidhaan ay dadka xabiib iskaga dhigaan oo yiraahdaan waxaanu difaacaynaa qarannimada oo waxaanu difaacaynaa wadajirka ummada waa been cad shacabigaana uu inuu ogyahay dhibaatada maanta taalaana waa tahuwanta ishuwan aad idinku gacanta siiseen maantana aad difaacaysaan shalay inay khaliifad ku difaacaysiin masa dhacayso oo dalkan dadkii u dhashay ee qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland difaacanayay ayaa difaacanaya ciidamadii u dhaartayna way difaacayaan gees ila geesna qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland way sugan tahay wayna jir jireen kuwa nooca u fikra oo qarannimada Soomaaliland isku dayay inay weeqaan horeyna waa loogu xoreeyay maantana waxa weey gacan bira laga qabanaya shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiga wadani wuxuu la sugaya shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku jawaabaan sanduuqa codka ciidamada qarankuna difaaca qaranka ku jawaabaan maantana way ku sugan yihiin xisbiga wadana waxa leeyahay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxay nila sugayaan maalinta sanduuqa la dhigo inay iniga jawaabaan qarannimadii aad weeqdeen iyo huwantiis huwareedeed abaabusheen iyo ciidamadii qarankeed laayseen maalintaas iniga jawaabayaan kuna talagala qarannimada Soomaaliland waxba yeeli karmaysan laakiin waxaan anagu si maalinle ah uga jawaabi doonaa beenta aad umada u sheegaysaan shacabiguna sanduuqay inigu jawaabi doonaan aad iyo aad badmaatay waa taafeer hadaan ka su'aal ka weydiiyey xisbiga wadani een wax walba oo ku eedaysay waxa jira arintan la saaray sidii ka dambiyey xisbiga wadani si noognahay taxu kulma hayo xisbiga tala dalka haye kulmiya ayaa wada ka taliya in xisbiga wixii wada ka jira dhin lagu soo jeediyo waxa ku diidiin een suhaib oo mid baan ku sheegayaa waxaan ku sheegayaa talada qayb bay ka yihiin wa xisbi mucaarada bulshada Soomaaliland in kamida ayitan bulshada Soomaaliland in kamida u codaysay in xisbi qaran noqdaan doorashooyinkii Soomaaliland inay dad soo sharaxaan oo loo codayay iyaga soo sharaxay laakiin iyagu mid dadkoodu ma hayaan way hayaan waxay ku hayaan dadkay soo sharaxeen ba maanta qaranka dhibaato ku ah oo xildhibaanada soo sharaxeen ayaa maanta la qarannimada Soomaaliland inay weeqanto dhaawacanto waana ku faraxsanahay kii ay dadka hor keeneen ayaa maanta yiri qarannimada Soomaaliland waligeeba ma aaminin Cabdirisaaq imisa tacab geliyeen imisa nafiye maal geliyeen imisa umada ku kala qaybiyeen imisa u dagaalameen jawaabtii uu siiyay Soomaahin waligeeba qaranka Soomaaliland mabaan aamininba in khaliifalku ka soo baxay wadani buu ka soo baxay kuwa maalin kasta xafladaha iyo buuqa saraadanaya ee waxa weeyaan sacabka iyo mushaharada lacagti cashuurta umada laga wariyay noogu sacabiyale ee habeen walba xaflada lacagta ku bixinaya ee maalin kalaatay iguna aan qarannimada Soomaaliland difaacaynin iyaguna wadani bay ka soo bixeen wixii maanta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland xasaanada uu helay ee waxa weeye qarannimada la dhaawacayo ku caayaya xasaanad baan u haysanaa wadani bay warshadiisa ka soo baxeen xisbiga wadani
ayay ka soo baxeen minka wadaniga ka soo baxeen xisbiga wadani ayaa maalin walba qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland in la weeqo u taagan halka xisbiga kulmiye wada jirka umada iyo difaaca qaranimada Soomaaliland ay dadkuna hore ugu doorteen ugu codeeyeen u difaacayeen la maanta marka xisbiga wadani annaguna waanu ka difaacayna beenta dadka u sheegaya shacabiguna waxay abaalkooda ku marin doonaan maalinta sanduuq la dhigo ee xayya cala salaax iyo cala falaax la yiraahdo